gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland gar yaqaan aadan xaaji cali axmed ayaa maanta madaxweynaha Soomaaliland mudane muuse biixi cabdi hortiisa ku dhaariyay labadii xubnood ee komishanka doorashooyinka qaranka ka dhinnaa ee ka socday xisbiyada mucaaridka wadan iyo ucud labadan xubnood oo komishanka doorashooyinka qaranka ka dhinnaa oo ay toddobaadkan gudihiisa ansixiyeen golaha wakiilada ee Soomaaliland ayaa la mariyay dhaarta dastuuriga si ay u gutaan una buuxiyaan kaalintooda ee muddada bannaanayd horena ay ka bilaabaan shaqooyinka loo igmada madashaasi lagu dhaarinayay labadaasi xubnood ee komishanka doorashooyinka qaranka ku mateli doona xisbiyada mucaaridka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland labada gudoomiye ee xisbi mucaarid wadan iyo ucud injineer Faisal Cali Waraabe iyo Dr. Cabdiraxmaan Cirro gudoomiyaha maxkamadda sare gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga kulmiye Axmed Cabdidheere gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee xisbiga wadani mudane Cabdirsaaq Khaliif Axmed iyo la taliyayaasha arrimaha doorashooyinka madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaanu noqonayo daacad diinta Islaamka dalkayga Soomaaliland dadkiisana ku maamulaya sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo billahi tawfiq dhaartani ayaa soo afjari doonta lagagana gudbi doonaa caqabadihii hortaagnaa xubnaha komishanka doorashooyinka qaranka ee Soomaaliland Cabdirus Maxamed Caynaan goobjoog Hargeysa.